sodaaada dood cilmeed aanu kaga hadli doono ahmiyada ay nabadgelyadu ay leedahay isla markaasina xarunta dhexe xisbiga barwaaqa ay soo qabanqaabisay liga dhalinyarada e xisbiga barwaaqa uu soo qabanqaabiyey barnaamijhka waxaan ku eegi doonaa ma dooda inta badan awoodan ku saari doonaa dabcan iyadoo lagu jiro waqti xaadirkan xaalad guud uu dalku ku jiro waxaan eegi doonaa amiyada

mudane faysar rashiid madaxa arrimaha xisbiga barwaaqo ee soomaalida iyo weliba sidoo kale cabdirasaaq dayb xasan oo ku-xigeenka xirilaalyaha guud ee dowladda deegaanka soomaalida wasiir axmed axmed xasan iimaanm wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlada deegaanka soomaalida iyo ganshaale maxamed cabdi oo ah ama ah madaxa ciidanka arimaha batanaaga ee loo yaqaano dabcan mas-uuliyiintaas nagala qeybgeli doonto barnaamijka ee eh, dooddu intay noo socoto idinkana dhallinyaradan waana siin doonaa oo waxaa is leedihiin in eh, awoodda lagu saaro ayaan ku eegi doonaa faysar rashiid ayaan jeclaan laha marka hore inaan ku horumarno oo dabcan ynoo furo ee doodan ee fasaausoo dhowo runtii waxaad moodaa barnaamijkani inuu ku soo beegmay xilli muhiim ah munaasabna ay ahayd in la qabto xilligeediina la joogo eh, waxaana mahaddeeda iskale oo looga mahadcelinaya liiga dhallinyarada ee xisbiga barwaaqo o runtii barnaamijkan isaga qabanabadiisa iyo isukenkawaxadadkanba aa aad baadmahad waxaa jeclaan ahaa inaana yardulag yaaa leday wadodcimiyeedka rntiyo kaalinta waadallinyarda looga baahanyahay waxaan ognahay in dalkan uu soo maray marxalada farabadan dhibaatooyin fara badan oo amni daraah uu wadanku ka jiray isbeddelka ka horna waxaweye deegaankeena tacadiyo farabadan oo loo aaneynayo markaas amni darada deegaanka ka jirtay oo welibana gacanku samays ahayd oo t p lf ay abuurtay dadkeena waxawey dhibaatooyin fara badan loogu geysan jiray amniga keliyaata ma aha in qori dhafoorka laaga hayo ee amniga waxaa kamid ah inaad waxaweye naftaada ee dareento inaad ammaantahay oo aada xor tahay inaad dareentay ayaa muhiima waxaad moodaa isbeddelka ka hor in dhibaatooyin fara badan oo xagga waxaweeye nafsiyan ah ay bulshadeenna waxa wey lasoo deristay dhibaatooyin fara badan oo badana waxay lagala kulmay isbedelka kadib isbeddelka marku dhacayna waxaan ognahay in t p lf ay dhibaatooyin farabadan ka geysatay dalka si isbeddelkani uusan u hanaq qaadin dhallinyaradu ay noqdaan dad hostahhostge aho meel lagu haystay ay noqdaan oola haystayaal inay noqdaan dhallinyaradu oonu garaadkoodu waxaweye korin maskaxdooduna waxawe aayna fidin iyagu ay noqdaan dadka waxawee superiorka e waxawee mudnaanta koobaad la siinayo dadka ka sareeyaan fikradahaasoo dhan waxaweywa waxyaabaha lagula dagaalamayo dhallinyarada dhallinyarada marka loo adeegsado in bulshada waxa wey laftigeeda lagu dhibaateeyo waxaan og nahay in ougast for wixii deegaankeena ka dhacay waxa ugu badana dhibaatada geystay ay ahaayeen dhallinyaro laakiin dhallinyaradaas ahaayeen dhallinyaro lagu shaqaysanae la adeegsanayo maskaxda laga khalday waxaan og nahay augast for in gabdho fara badan oo qurux badan oo sharaf iyo waxa weye karaamo mudan in dhibaato loo geysto lagu kufsaday oo tacdiye fara badan waxa weye logu geystay in hanti fara badan waxawey shacabku leeyahayna la lunsaday hanti badan waxaweye lagala baxay dalka gudihiisa lagala baxay oo waxaweye dibadaha wadamada jaarkalela aaday l dhibkaasoo dhan cida waxaweye aabaheeda e abaabuleysa waxa ayn tiimka waxaweye tplf maanta isbedelka kadibna waxay ku dadaal badan u galeen in isbedelka uusan hana qaadin oo lamajaraxabaabiyo turunturooyin fara badan ay u dhigaan waxaa kow ka ah qaraxyadii waxa weeye waddanka ka geysteen iyagu waxa weye soo abaabuleen waxaa kow ka ah isku dhacyada waxa weeye ka shaqaynayeen waddamada derisyadaah deegaanada deriska ah ay ka dhex sameynayeen isku dhufanayeen waxaa ka mid ah in qabaayilka soomaaliyeed ay madaxayso geliyaan waxa weeye yaga madaxaiso geliyaan si dhibaata ay u dhacdo dadka waxa ka shaqeynaya ee abaabulaya barnaamijhada awoodana inta badan waxa weeye da-doodu waa konton jir iyo wax ka sareeya konton jir iyo wax ka sarreeya ama afartan jir iyo wax ka sareeyaba dheh iyagu dagaalka ma gelayaan kuma dhimanayaan

in wadanku uu noqdo sababtoo ah wadan waxaa lagu xisaabtamayaa wadamba wadanka uu ka dhallinyaro fiican yahay dhallinyaradooda waxa wey ay ka wacan tahaybaa caalamka lagu tartamaya dhallinyaro caafimaad qabta haddii la helo wadankaasi waxaw rajo fiican buuleya waa horumaraya haddii laakiin dhallinyaro aan aqoon lahayn dhaqankii ka halaabay akhlaaqdii ka luntay wadanku haduu yeeshana waxawe wadankaasi waa dibu dhacbbaa ku dhacaya marka wax dagaalku wuxuu ku socdaa mustaqbalka ee ma aha dhalinyarada hadda joogta ma aha dalkan dhallinyaradan waa dhalinyarada hada la adeegsanayo lagu shaqaysanayo dhibaatooyin fara badan loo horseedayo marka waxaa loo baahan yahay doodan inay ka soo baxaan ka soo baxdo in dhallinyarada waxa weye xoogooda qaabka wanaagsan ee looga faa'iideysan karayo iyagu ay qabtaan <imitation> xubnaha waxa weeye arimaha amni darada waxawey deegaankeena kawada gabadha quruxda badan ee maanta hortayada fadhida waxaa laga yaabaa amni dara haday dhacdensan saa ahaan hooyada waxawe qurux badan hor fadhida waxalaga yaabaa haday amni dara dhacdayneysansaa waxawey ahaan wiilka dhalinyaradae maanta meesha fadhiya waxalaga yaabaa amni dara wadanka haduu ka dhac degaankeena ama magaaladan haduu ka dhacinasan saa ahaansaa loo wada fadhin so marka wxa loo baahanya culayska ugu faraha badan wuxuu ku dhacaya dhalinyarada dhalnyarada mustaqbakooda ku waaysa waxbarasaiba xirsawaxbarashaa la waayaya caafimaad baa lawaayaya amni iyo xasiloonibaa la waayaya qofku waxa markuu gurigiisa kasoobaxo wxu ka walwalaa ka fekerayaa adoo nabadqab gurigaagimkusoo noqonaysa nin walwalaya lafiisa u baqayaa lagama yaabo in hormar gaao waxyaab kale inaawaxsuurglnarka waxaan u baahannahay marka dhallinyaradeenna in aanu jihayno amniga iyagu waxa weye qeyb ka ahaadaan maadaama dhibaatada ugu badan iyaga ay ku dhacayso inay haddana waxa weye kaalinta ugu muhiimsan ee muggala iyagu ay qaataan siay amniga uga shaqeyn lahaayeen hadda arintaa waxa weye tigry rnkilka tigry hadda kasocda balqiyaasa dhammaan iskuulaadkii way xirbeen jaamacadihii shaqooyinkoodiibay be... gabeen xarumihii caafimaadka adeegyadii loo baahnaa ma bixinayaan bulshada intee in laeg bay saameyn ku yeelanaysaa balka fekera dhallinyaro farabadana waxa weeye ya... noo qalin jabin dalkan... lahayd oo dalkan iyo deegaankaba wax badan kusiiya ku soo kordhin lahaa baa maanta fursad u waayay inay jaamacadodii waxbarshaoodii sii wataan maanta amniga deegaankeenna haddaynan dhallinyaro ahaan loo guntan waxa weeye lisberber taagin waxaa imaanaysaa in waxawee insttuitinada dowliga ah ay shaqayn waayaan taana waxawey culayska ugu faraha badan iyo dhibaatada ugu badan wuxuu ku dhacayaa waa dallinyarada allinyarada marka kaalintooda ina qaataan ba loo baahanyah markaan saaleenahay walaac badan ma qabno kama walaacayno in degaankeena dhibaata u geysan karaan tpl wax ka furin karta cabsi badan kama qabno laakiin mid waxaweye habaarqaboo lasoo adeegsaday alama waayayo

inay iyagu yeeshaan la doonaya waa iyaga cidda la doonaya ina waxbarashadooda aqoontooda sare ukacda waa iyaga taasaan waxae kusoo gebagabeynayaa waxaan jeclaan lahaa dooddiinan ina noqoto dood furan oo aad ka wada doodaan akhiiranna ay kasoo baxaan wwaxawe bulshada miro dhal u ah oo faaiida u ah inay kasoo baxaanbaan rajayneynaa aad aad baadmahasantihiin

ayaan jeclaan lahaa markan fikirahaan iyo wixii ula muuqato arintaas inuu ka hadlo guud ahaan waxaa weye waxaynu wada ogsoonahay dal marka uu horu marayo cida horu marisa waa dhalin yarta weye dhalin yartu saan wada ogsoonahay qofka bini aadamka ah saddex stage ayuu maraa saddexda stag ee uu maro stageka koobaad waxaa weeye waa caruur oo waa wa waa isagaa u baahan in maaragtay la koriyo waa stajka ugu horeeya stajka labaadna waa stajka dhalinyaronimada kaasoo kolley xafiiskii dhalinyaradaa inala joogo oo qeexi doono dhalinyaranimada kulley anu inaan dhalinyaro ahay baan yaan isku wadaa walow aan maaragtay cera leeyahay lakiin meeshay ku eg tahay dhalinyaranimadu iyaga inoo sheegi doonaa stajka saddexaadna waxaa weeye markuu wa qofku weynaado ee uu gaboobo marka labada stage ee xagga horiya xagga dambe ah isbedel badan ma keenaan waxaan ra'yi iyo maaratay ra'yi fiican qofku markuu weynaado maaragtay dee habeenb habeen ka dambeye cimrigiisa uu wax ku darsamo ra'yi fiican tale wanaagsan waxyaabo badan uu keeni karaya lakiin dhinaca maaragtay fysically xagga maaragtay inuu maaragtay isbedel muuqdo oo maaragtay la taaban karo uu sameeyo wuxuu kaga waxaa kaga firfircoon dadka ada-da yare dhalinyarada la yidhaahdo marka dhalinyaradaasi haddii maaragtay ay dad wanaagsan oo maaragtay si wanaagsan u fikiraya oo maaragtay nabadgelyadii ka shaqaynaya oo horumarkii ka shaqaynaya haddii ay noqdaan dalkaasi wuu horu maraa haddii lakiin dadkii da-yarta ahaa ee noocaas ahaa ay noqdaan dad maxay ahaydey ku fikira ama ka shaqeeya amni daro waxaa badanaysa in maxay ahaydey dembiyada la gelayo eexadgudubka ah ay maaragtay bataan islamar ahaantana ay jiilkii koritaanka ku jiray ama horumarka laga filayay ay meeshii loo baahnaa aynan marina ay maaraktay u u janjeedsadaan dhinaca maaragtay xumaanta oo ay maaragtay xabsiyo galaan halkii laga filayay inay maaratay intay jaamacado galaan ay waxbarashada dhameeyaan ay maaraktay bulshada waxtaraan dalkii iyo dadkaba ay waxtaraan inay noqdaan dad maaragtay gaangisahoo maaragtay ku milma dadka xumaanta ka shaqaynaya inay noqdaan <Lustigiamat> dad maaratay isticmaala <slowly> <as>, waxyaabaha maarta <mid to> manduriyayaashaa inay noqdaan dad maarta <normalGet> nolosha ka dhacay iskadaa dal iyo dad ay wax taraan in iyagii ay u baahdaan maargta in wax la taro dad noocaas ayay noqonayaan marka run ahaantii dal ahaan waxaa layidhaahdaa dalka ethobia waxa ugu badan dhalinyarta marka dhinaca kale <vegetablesgettable> la eegana En, marka asadka laga sheekeynayo maaragtay waxaa weeye waxyaabaha la tirsado ee combonent kamida waxa weeye maxay ahaydey dalinyarta ama dadka shaqayn karaya eedalkaasi uu leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha la tirsada ee maaragtay hanti ahaanta loogu xisaabtamo marka dowladda heer qaran iyo dowladda degaankaba waxaan wada ogsoonahay in barnaamijyo kala duwan oo maaragtay miisaniyad aada u fara badan loogu talagalay dhalinyarta lagu wajahay taasoo maaraktay looga gon leeyahay inay noqdaan dhalin yartu kuwo wax soo saar leh halkii ay ka noqon lahaayeen kuwo maaragtay nolosha ka dhacay in maaragtay noloshooda lagu hagaajiyo marka barnaamijyadaas kala duwan dowladdu diyaar bay la tahay hadii ay tahay tan qaranka iyo tan degaankaba maxay haydey lakiin dalinyartu oo intiinan meesha fadhida dee hadda aada wakiil ka tihiin sidii ay diyaar ugu noqon lahaayeen inay maaragtay kaalinta kaga aadan ee dhinaca nabadgelyada ah dhinaca horumarka dalka iyo degaankaba sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen inaynu ku baraarujino ayaa lagama maarmaana sidoo kaleeto barnaamijkan hadda aynu qabanayna dood cilmiyeedka ah wuxuu ku soo beegmay xili waddanku uu maaragtay qeybo ka mida ay ka socdaan dagaal marka dagaalkaas kolley dal ahaan marka la yidhaahdo dee wuu ina saameynayaa oo wadankii dee wadan kala go-an oo kale madax banaan ma nihin hadda dagaalka bariga dhexe ka socdo oo kaleeto inaga caalam ahaan saameyn wou nagu leeyahay lakiin saameyntiisu ay yar tahay lakin dagaalka ka socdo dalkeena waxaa weeye waxaa laga yaabaa saameyntiisu inay maaragtay siyaaba kala duwan ay inoo soo gaadho door aad iyo aada muhiim u ah oo aad iyo aad u weyn ayay maaragtay ku leedahay run ahaantii wax walba dhalinyarada saan wada ogsoonahay age waxaa jira la yidhaahdo cabsimoug soomalidu ay u taqaana cabsimoug dhalinyaradu marka xiligaasay u badan yihiin waa inta u dhaxaysa lix iyo toban ilaa iyo shan iyo labaatan waxaa weeye falka ay samaynayaan kama fikirayaan waxa ka iman karaya hadday xataa iyaga lafahooda ay ku waayahayaan dankama aylahaa waana lasoo wada maray xiligaa marka dhalinyartu maadaama ayniga ay u badanyihiin in maaragtay ay hadii maaragtay ay dhinaca wanaagsan ay u fikiraan oo ay maaragtay ka hortagaan waxyaabaha rabshadaha maaragtay sababaya ama keenaya ama maaragtay kooxaha hadda magaalada jigjiga walow sidii hore aynan ahayn hadda maalmahan shanqaro yarbaa jira shanqarahaana waynu kasii hadli doonaa hadduu ilaah yihaahdo lakiin door aad io aada lxaadule bay ku leeyihiin waayo meel kasta cida taagan maaragtay xaafadaha ka warhaysa ee suuqaqa taagan dhalinyarta weyi marka door aada iyo aad muhiima ayay kuleeyihiin waad maadsanta cabdirasaaq werax ayaan ku soconaynaa a eqaybta dembika hortega doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin idinku xafiis si khaasa xafiiskiinu dhinacaka hortega dambiyada u xilsaaranyahay dhalinyarada waxaa jiro iminka china group la yidhaadaa jirto magaalada jigjiga meelo badan bay dabcan ay ka jireen arintaas waalido iyo dhalinyaro badan dhibaato soo gaadhaa jirto marka arintaasi idinkusaadgu hortagteen ilaahi haddase maxaa laleey e aada ka qabateen baas leedahiin ka buolis ahaan kulley isbedelo cusubbaa lasoo maray isbedelo badan baa jiray isbedeladii waxyaalo badan oo dhacdooyina way jireen dhalinyaraduna abay kamid ahaayeen dhacdooyinkiisoo dhacay dalkao han dhaiyaraduna isidhainyaro markii la yidhaahdo qaar aan waxbagelinwjranqaarwaal weyjiraan dhalinyaradu aar qaab hada waxaa loogu hortagay macnaha sida sharcigu dhigayo oo ah qofkii dembilaha inla raadiyo mar wey jirtaydhaiyaratlayiado booliisku dhamaan dhalinyarad arkoo dhan so qaadijiray lakinti iyadoo taxadir laga sameynayo waay aragnimo badana laga qaatay wu ooliiskusameagoo la kaashana dhallinyaradii laftoodii oo dhalinyaradii uu la haqena ooliskii aiyaadlwada aqaiaadaibaan absaibaasu a danaildambiyeed iyo ku jirta ayaga dhexdooda kasoo dhexbaxda o adasaqooyianoocaas ayuu kaga hortagaa

waxaa jirtay saad la socoto waktigii iminka jine groupka aada sare ugu kacay waktigii waxay ahayd iskuullada aadka loo xidray covid teen ku aadka u dhacay talabaad waxa kaloo la xidray garoommadii ay ku maaranasaa ku ciyaari jireen baa la xiray marka ilmuhu markuu marx wax badan uu qaban waayo wayisku soo baxeen meesha waxa kasoo abuurmay haddii qofka la jahayn waayo isagaa is jahaynaya

doorka dhalin yartu ay ku leedahay nabadgelyada inaan xalkan kaga faa'ideysto doorka dhalinyartu ay nabadgelyada ay ku leedahay waxaa weeye waxaa jirta waddankeenu dagaal buu hadda uu yanihii kooxdan t blf yanihi iyado a dagaal soo qaaday oo lagu jiro ayaa waxaa jira in ciidamadii joogey ma garanaysaa xuduudaha in aan la geeyey

dhalinyartu markeeda horeba haddii sidii berigii hore redaard tiwm lagu sii wadi lahaa in shaygiin la yidhah jhina group uuna sii dhisnaadeenba ways yaqaanaan ninka soo weerar tegaya waa la yaqaanaa xaafad xaafad baa laysku yaqaanaa marka dhalinyarta waxaa hadda u taalaa in ay iyagu ay soo galaan booskii ahayd ma garanesa magaalada nabadgelyad magaalo kasta nabadgeexadhalinyarada jina groupka inta badan waa kuwa bilaa camala camal ma hayaan

ayagii dhexdoodii inay kii khaldanaa ay iska soo qabtaan bay hadda maraysaa xaafad haddae caawa wax ka dhacaan mar caabarboortiga iyaga keenayay cidii wax samaysay hebel iyo hebel bay ahaayeen saas sharciga lagu keeno marka dhalinyartu door muhiima ayay ku leedahay wada shaqaynta si fiicanna way noola shaqeeyaan